gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada gobolka banaadir maxamed axmed diiri yabo ayaa waxa uu dhagax dhigay wada laga dhisay interlog oo dhaxmarta ee degmada yaqshid ee gobolka banaadir wadadan ayaa waxa isku xirtaa waxyaha horseed iyo heegan marka si kala loo dhigo waxa isku xirtaa moolka dayax iyo sidoo kale ee suuqbacad wadadan ayaa waxa ay tahay mid muhiim u ah socodka dadka iyo gaadiidka waxana halkan laga hirgelin doonaa interlog maamulka degmada yaqshid ee gobolka banaadir oo horkacayo Suleiman Fargax gudoomiyaha degmada ayaa iyo sidoo kale dadow kale oo ka mid ah dadka degan degmada ayaa ka qayb qaatay munaasabada dhagax dhiga ugu horeen waxaa munaasabada ka hadlay mid ka mid ah dadka deegaanka kaasi oo ka hadlay muhiimadda wadadan ay leedahay mudane gudoomiye waxaa sharaf noo ah inaad noo dhagax dhigto wadada dayax mool oo bulshadii deegaanka ay isku abaabushay iyadoo kaashanaysa degmadeeda yaqshiid iyo gudoomiyeheeda sharaf weyn inoo tahay inaad dhagaxa aad noo dhigto maanta insha allahu wixii dhimana waxaan noo dhammaystiri doonaa gudoomiyaha degmada yaqshiid haddii alla idmo sidoo kale waxaa bacda fadlillaah waxaa ammaan mudan gudoomiyaha gobolka banaadir iyo guddigiisa ee gudoomiye ku-xigeenadaba waxay ku tilmaaman yihiin bulshada bilicdeeda iyo wadooyin dhisidda iyo horumarinta bulshada ay ku tilmaaman yihiin waa la yaqaanaa markay yimaadaan waxay ka bedelaan wax badanay ka bedelaan beledka soo dhowow waa nasiib wanaag aan leenahay ma dara yimiday marka si aan waqtiga u soo koobno intaas ka badan waa ku hayna laakiin waxaan ku leenahay soo dhowow soo dhowow gudoomiyaha degmada yaqshid ee gobolka banaadir Suleiman Fargax ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dhagax dhigga maanta uu xigi doono daahfurka ama xarig jarka wadada maanta waxaan halkaa u joognaa dhagax dhigga wadada dayax mool oo xiriirinaysa hotel golden ama somali boosto ilaa isbitaal qaadi fagax xiriirinayso aada ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan dhagax dhiggan intaas kadib waxaa wadadan ilaahay fadligiis kadib juhdi weyn ku bixiyey guddiga halkan taagan ee xaafadda ee is abaabulay ee juhdiga bixiyey ee dadkii deegaanka abaabulay shaqo fiican ka qabtay aaday u maasan yihiin rooba da-ayo nimca ilaahay da-ayso intaas kadib insha allahu tacaala waxaa halkaas kugu imaan doonaa xarigi jarka wadadana insha allahu tacaala iskugu imaan doonaa wadada wada muhiima oo suuqbacaad ilaa faga xiriirinaysa waaye insha allahu tacaala sidoo kalena waxaa qaybta kale lagu dari qaybta kalena insha allahu tacaala waxaa lagu dari doonaa ilaa jaran suuqbacaad ilaa jaran daawudna insha allahu tacaala waa lagu dari doonaa waa loo gudbi doonaa waxay ka mid tahay horumarka iyo bilicda degmada yaqshid ka socdo oo maamulka gobolka banaadir oo hogaaminayo insha allahu tacaala wadadan bis kuma ekaan doonta way sii socon doontaa horumarka lagu dhisaayo kaabayaasha dhaqaalaha ee degmada yaqshid aada umaasantihiin dalkuxeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir maxamed axmed diiri yabo ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in wadadani ay muhiim u tahay bulshada halkan ku nool waxaana uu tilmaamay in looga baahan yahay in ay si wadajir ah iskagala qayb qaataan dhismaha wadadan iyo guud ahaan wadooyinka kale ee dhexmara gudaha degmada yaqshid sharaf ayay noo tahay xaqiiqatan inaan ka soo qayb galno ama dhagax dhigaan maanta goobjoog aan ka ahaano wadada dayax u dhaxaysa waaxda horseed iyo heegan waxay dabcan muujinaysaa yaqshid abaabulka ay ku jirto iyo diyaargarowga ay ugu jirto bilicda iyo dhismaha wadooyinka kala duwan kuwa interlogga ah iyo kuwa laamiga ah intaba bulshada iyo markii ay iskaashadaan maamulka wax weyn ayaa soo baxaya far keligeed fool ma dhaqdo haddii aad aragtid magaalo dhisantay haddii aad aragtid magaalo qurxoon haddii aad aragtid magaalo amniya haddaad aragtid magaalo magaalooyinka kale ee ficleeda ama u dhigma la tartamaysa ama ka horreysa waa magaalo shacabkeeda iyo ay iskaashadeen maamulkeeda dowladdu ay iskaashadeen iyo dowladdooda waa la soo tijaabiyey inuusan qof keligiis waxqaba karin dowlad keligeed waxqaba karin dowlad aysan shacabkeedu garab taagnayn ama ha noqoto midda federaalka ama ha noqoto midda dowlad goboleedyada dowlad shacabkeedu aysan garab taagnayn ma shaqay karto hoos markii la sii aadana degmo dadkeedu aysan abaabulnayn
oo maamulka degmadaas iyo dadka bulshada degmadaas degan aysan isgarabsanayn ayadana ma aragtay waxba ma qabsan karaan la'aanta shacabka la'aantiis aan waxaan arkayna baryahan oo reeyaqsi dadka ay ugu duunaayeen dad laga yaabo inaysan xilligi kacaanka kadib aysan degmo iman looga yeerin odayaashi hablihi dhalinyaradii kulligood in ma aragtay degmadoodii intay yimaadaan oo halkaas maamulkoodii la kulmaan in la iska wareysto horumarinta degmada in la iska wareysto xaqiiqatan reeyaqshid ayaa hawshaas bilaabay ayagay gooni u tahay waxaan rajaynaynaa degmooyinka kalena inay ku daysadaan waa fiican yihiin hadda qaar ka mid ah degmooyinka bilaabay laakiin sideeda markaad rabtid bulsho inay wax kula qabato garabkaada istaagto waa in sideeda bulshada iyo adigu waa inaad xiriir leedihiin waa inaad wada hadashiin waa in waxa la rabo in la qabto bulshada aad ka dhaadhicdid marka hore dantoodu inay ku jirto shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida airboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah